waxaa aad u yaraaday helidda biyo nadiif ah. Ceelal gacmeedada magaalada Xudur intooda badan way engegeen, waxaa kor u socda qiimaha biyaha la kala siisto. Habeen iyo maalin ceelasha fara ku tariska ee biyaha ku soo hareen safaf ayaa loo galaya. Xoolo dameero iyo ari u badan oo dhammaaday ayaa daadsan dhinacyada magaalada. Ma ahan oo keliya magaalada Xudur xaaladda biyo yarida ee waxaa ka siman degmooyinka iyo deegaanada kale ee bakool ka tirsan. Waxaa lagu jiraa bilowga xilliga jiilaalka, ma muuqato ceelasha biyaha laga helo in waqti dheer dabooli karaan baahiyaha biyo la'aaneed ee ka jirta magaalada Xudur, oo bulsho badan oo bakool ka soo barakacay ku sugan yihiin, qaar kalena ku soo qulqulayaan. Haddii ceel riiq la qodi lahaa, waxaa adag sida uu ku soo galo magaalada maadaama ay go'doonsan tahay. Xaaladda biyo yarida iyo abaarta waxay sababtay in barakacyaal cusub oo aad u xooggan soo gaaraan magaalada Xudur. Todobaadkan hadda dhammaanaya, kuwaas oo fariisimo cusub ka samaysanaya banaanka magaalada Xudur. Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ka maamul ahaana xaaladda jirta waxba ka qaban karin. Sida magaalo go'doonsan u maamulayaan aad u dadaaleen, waxayna fariin u direen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe in degdeg ugu soo gurmadaan dadkan abaarta aadka u saameysay. Maamulka waxay sheegeen in qorshaha ugu muhiimsan uu yahay in argagixisada laga xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.